مدحوينو كحيقين كجمهوريه دو سومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي وايو هيليان سراكيل كسعوتي ميدغو يوروب يا هيئه سيف تشيلدرن ايا مانتا سي ودا جيره خريغا او غجرا ديسميال عصوب او لوغو سو كرديه كليه توبر كمعلمين تو سومالي لان ديسماهاني او ديسته هيئه سيف تشيلدرن او كاشنيسا وزاره وحبرشه دو سومالي لان اسلاماركاسينا اي مال جليسي هيئه اسكاشيغا عالميغا اه وحبرشه ee magacyada loo soo gaabiyo GBE dhismayaashan cusub ee lagu soo kordhiyay kulliyada tababarka macallimiinta oo ay ka mid ahaayeen hoyga macallimiinta dumarka ah shaybaarka rugta akhriska qaybta cuntada ragga iyo dumarka iyo waliba qalabayntooda oo dhameystiran waxaan halkaas ugu horeyn ka hadlay madaxa hay'adda Safe Children ee Somaliland iyo Soomaaliya mudane Maxamuud Maxamed Xasan oo ku magac dheer MM كان warbixiyay wax qabadka ay hay'adda The Safe Children ka qabatay kulliyadda tababarka macallimiinta Soomaaliland iyadoo ugu dambeeyna oo halkaas ka hadlay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ugu faraxsanahay in aan maanta ka soo qayb galo anigoo matalaya hay'adda Save the Children ee furitaanka ee qaybaha lagu daray ee xaruntan Teachers Training College oo ka kooban ee Sheybaarka ee hoolalkii ay ablaa seexan lahaayeen ee domtriyad ee i mean muxuu ahaayee ee hoygii ay ablaa seexan lahaayeen iyo meeshii wax lagu cunay ee ahayd ee dining hallkii intaas oo lagu kordhiyay ee college kan ee teachers training college ka oo ay fan gareysay oo ama ay maalgelisay ee donor ka loo yaqaan GBE da global partnership for education aan fulinay hay'adda Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada ay si joint ah u fuliyeen waxaan aad ugu mahadnaqayaa donorka ee maalgeliyay ee mashruucan iyo wasaaradda wada shaqeyntii wanaagsanaad ee naxmadda wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud oo ayana ka qayb qaatay ee muxuu ahaay in la hubiyo college-ka in loogu talagalay sidii standard-ka ee dhismihii loogu talagalay standard-ka sidii standard-ka ahayd waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta uu noo gabagabeeyay shaqada ay noo gabagabeeyay oo maanta la furay madaxweyne ku xigeenka uu noo furay ee iyo waftigii uu hoggaaminayay ee waxaan aad ugu faraxsanahay in hadda wixii ka dambeeyo ardada waliba qaybta dumarka ay seexan doonaan macallimiinta loogu tababari doono halkan ay halkan hooy u noqon doonto oo wax walbana meeshii library-gii iyo meeshii wax ku baranaa ay halkii wax ka cun lahaayeen ay halkan ka wada heli doonaan waan maanta halkan joognaa aan xadhi ka jalaynaa qaybo badan oo lagu kordhiyey hooyga tababarka macallimiinta qaranka Soomaaliland iyadoo soo la socotaan waxbarashada tayadeedu waa aasaas iyo sal u ah in macallinka caruurta ku dhigaya isaga la awoodeeyo oo isaga la tababaro sidaa darteed waxaa halkani u kala wareegaya ama la wareegaya oo wasaaradda howlaha guud ku wareejinaysaa dhismayaashan halkan laga dhisay ay ku wareejinaysaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaan runtii inuu mahadnaqaynaa hay-adaha ah inuu la shaqeeyo waxbarashada hay-adda lahaa GBE iyo Safe Children iyo inta kale soo raacda runtii oo howlahan iyo howlo kale badan ba qaranka mar walba inala garab taagan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan jecelnahay inay xafiisyadoo naga gaarsiiyaan mahadnaq aad iyo aad ballaaran inay gaarsiiyaan baan sarraynaa madaxweyne Soomaaliland waxaan leenahay wixii laynoo qabtay ee laynoo dhiso inay raashanno ku aan ku faraadkaano oon dhowranno oo nin walba u garto waxaan isagu leeyahay oona laga dhigin xoolo loo mooyaano dowladdaala ladhaayo kursiga la saxaga loo tuuro macallimiinta iyo cid ka soo akaan iman doontaa inaa kawto sidaaaatee dhaqaalaha la geliyo si loo dhowr lahaa maxamed axmed cabdulaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka c b a